muqdisho kuma aynaan ahay nabad ee booliska jooga ee magaalada oo geesaha ka tagtay muqdisho waxay nabad ku ahayd furimaha dagaalka hore iyo sida loo adkeeyo waxa muqdisho ka dhacay waxa weeye waxay ka dhigan tahay in difaacyadii iyo furimihii hore ay soo fududaadeen in meelo laga soo geli karo magaalada muqdisho la helay bismillaahi raxmaani raxiim horta waa mahadsan tahay shabeelle ee shaqada mas-uuliyadda lahayd dunidii ay shaqada lahayd ay naga tahay in anaga lagula xisaabtamo ciidamo laba heer ugu yaraan ayaa meeshaas joogay ciidamadaasna mas-uuliyiin ay lahaayeen mas-uuliyiinna waa soo dirtay dee shaqaduna ma ahayn shaqo la fududaysan karo oo dheeldheel meesha marka horena laguma tegin si fududna ma aragtay waa looga soo tegin arrintaas waxay u baahan tahay isla xisaab kale u baahan tahay horena waa u sheegay desee dadka madaxweynaha khawaarijka caburina lagu hayay meelaha ay wax uga soo degaan ee xeebaha dhanaa laga xigsaday iyagii ayaa naflacaari ahay nafisaa la siiyey nafisaa meeshii waxaad moodaa inuu ka soo baxay marka waa sidaas ayaa fursadaasina kulli waa ismutaabaqaynaya waa wada socdaan isleeya aniga waa garta waxa ka dhaca muqdisho maxay kula muuqdaan waxa muqdisho ka dhacay waxa weeye waxay ka dhigan tahay in difaacyadii iyo furimihii hore ay soo fududaadeen in meelo laga soo geli karo magaalada muqdisho la helay sidaasay ka dhigan tahay muqdisho dabcan muddo fogba qaraxyada noocan i weerara way ka muqdisho kuma aynan ahayn nabad muqdisho kuma aynan ahayn nabad ee booliska jooga ee magaalada oo geesaha ka tagtay muqdisho waxay nabad ku ahayd furimaha dagaalka hore iyo sida loo adkeeyo iyo sida mataqaana cadowga loo caburiyo iyo sida loogu diilaabinayo maalin hurdo ayay nabad ku ahayd muqdisho sawirnabad kuma ahayn askar yaryar oo mataqaana ayasheega oo isgeysyada taagan nabad kuma ahayn keliya sawir noocay bay gudbi kartaa marka in afaafkii madaxtooyadii imanka weerar uu ka dhacayo wallahi nio arrintaasi uma baahna hadal uma baahna hadalay u baahan tahay waa muuqataa waxaan leeyahay aniga sida loo fakerayo wax badana laga bedelo fakar rasmi oo saliimana lala yimaado dalkan wax loogu qabanayo waxaan afka iyo faruuryaha ka bedelan oo caloosha jirana lala yimaado daacada dalkana daacada loogu shaqeeyo yayna dehen inta dhowrka qofooda hadda niyadda iyo moraalka u haysta in dalkan la xoreeyo inay inta iska niya jiraan jireen waxaan hore looma soo siiyo dadkaaga dhinac karaa iyo dehen waa waxa haddeer ay arrintu ku socoto iyo meesha u socoto wey madaxweyne xasan sheekh maxaa ku dhaqaysa soomaali af soomaali keliya wax ku arimaya waxay tusoo taabsiyo muuqdaal rabaa in la dhaqaajiyo oo qofku waxa uu yidhaahdo waxaanan qabanaa ama waxaanan qaban karaa uu yidhaahdo in lagula xisaabtaa la rabaa inuu qabtay kale waa gartay madaxweyne xasan sheekh maxaa ku baaqaysaa madaxweynaha mas-uulka dalka ugu sareeya isaga ah hawshaan o dhanna isaga hoos taalla waxaan leeyahay madaxweyne dadka shaqada daacadda u ah oo raba inay shaqada si daacada u qabtaan si gooniya inaad u aragtid oo aada la shaqaydid oo aad iyaga aad garab siidid aniga waxaan leeyahay taas adiga allah kusan leeyahay taas aniga ila quman inta kale laakiin oo codka macaan oo warka maaragtay waa yeelaynaa waa ka dhacaynaa albaabka aan kala baxaynin oo maalin walba inta yimaadaan wax macnaa ma samaynaysaa leya aniga oo aan furubaha dagaalkana tegaynin meeshaana shaqo rasmiya u baahan tahay ee uma baahna madaxweyne annaga wax walba saana yeelayna inta la yidhaha eridda in looga baxo niyadisba keliya baasha ma rabto runay rabtaa internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah